gudoomiyaha gobolka Sool Mudane Cabdi Khayro Dirir ayaa maanta furay tababar loo qabtay baahda suxufiyiinta ka howlgala gobolka Sool iyo waliba baahda garsoorka. Tababarkan ayaa ku qabsamay hoolka Hotel Mustaqbal ee magaalada Laascaanood waxaana ka soo qayb galay duqa degmada Laascaanood Mudane Cabdicasiis Xuseen Tarwale iyo waliba mas'uuliyiin ka socda ururka suxufiyiinta Somaliland ee Soolja. tababarkan ayaa ku saabsanaa fahamka shuruucda saxaafadda ee garsoorka iyo waliba diiwaangelinta aqoonsiga saxafiga. ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha golaha deegaanka ana duqa degmada Laascaanood Mudane Cabdicasiis Xuseen Tarwale. sida dhinac wanaag mar walba laga eego adduunkii maanta waxaa qoro ninka Rio de Janeiro jooga ninka Abuja jooga Nigeria iyo ninka jooga New Zealand واسكورات وركي دقيقته ينيك جزيرة كريبية كجوجا وركي دقيقته البرس بود قارية وحصو مر أنا قرر بتشري وتفكر برجس يسيد كي قبيلة تقف كالوجو بتشري وأنتوا نيكي لو بنصيص عرو وجايو شواب تيادر لوسو دو بتشري ومد أركا ده بتشري إنه سيد شيء بتشري. وقدام بنتنا قداميها قبل كسول مدينة عبد خير الدرياس kulankaasi furay isagoo kula dardaarmay baahda garsoorka iyo waliba suxufiyiinta daada yar ee ka howlgala guud ahaanba gobolka Sool inay shuruucda ay halkan ka bartaan ku dabaqaan hawsha ay u hayaan bulshada. maamul ahaan aad baan u soo dhaweynaa anagu kulankan soconaya labada casho lagu falanqeynayo ama lagu eegayo xaalka saxaafadda labada casho ay isku weydiin doonaan بعض الجلسات في بعض الفضاء وحاول الله يوفقه صحفي التيالي وحكم في عيا صحفي عن تيالي وحكم لك أنا صحفي من التيالي أبوين هاي وحا حق أولي هاي يوحى حق أولي هاي صحفي وانا مهمة الشغل يسوحوني وكريبا إنه وكل عد هاي وحا شرع غوبا نينيو إنه يتبيو يوحى شرع وكريبا هدي وحا شرع غوبا نينيو يتبيو وبرخد عمر أحمد وربانته قرن كتمريد السوماليلاند Laascaanood.